Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah wafdigii safarka shaqo ugu maqnaa dalka Britain gaar ahaan kaga qayb galay magaalada Cardiff ee waddanka Ingiriiska munaasabadii ay golaha deegaanka ee magaaladaasi Cardiff ay kaga dhawaaqeen aqoonsigii ay siiyeen Soomaaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhameysteen safarkaasi shaqo ee qaran. Waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay gagada diyaaradaha caalamiga ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Xubnahan oo qadar nasashada ku qaatay qolka VIP-da ama marti sharafta ee gagada diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka warbixiyay safarkaasi shaqo gaar ahaan aqoonsigii ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff. Waxaanu sheegay inay ahayd muuqaal fiican iyo weliba bidhaan rajo gelinaysa guud ahaan Soomaaliland aqoonsigaasi ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff, waxaanu ku tilmaamay wasiir Xirsi aqoonsigaasi salaamada qaranka Soomaaliland uu ku raadinayo aqoonsi buuxa. Waxaan u tagnay meesha la yahdo waxa la yahay Cardiff atraafki Soomaaliland ay sameeyeen dawladda hoose ee Cardiff gobolka Waliska. Waxay ahayd runtii muuqaal aad u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Soomaaliland oo atraafki ee Soomaaliland inta badan ay sugeysay bulshada caalamka qayb ka mid ah ay waxa weeye soo dhaweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn waxaanan leenahay san mararoba u sheegnay wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa waxay yacni tahay salaan aynu fuulayno ictiraafkeenii maaha ictiraafkii weynaa ee boqolkiiba boqol aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancinno dad reer Soomaaliland. Waanu aad iyo aad ugu mahadcelinayno Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku hawlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Soomaaliland hadday yihiin oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaan leeyahay dhammaan reer Soomaaliland mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo, qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sida ay gruub ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicib inoo yaala inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland oo mar la weydiiyey khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu isagu arrimahaasi ka hadlayaa. Waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sanadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno isku dhacno walahaa waa la yiriyey wuu tegay yacinkan u yiray xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay iskama bedelay wadarkii sawana shaqeynay shaqo u diray madaxweyne shaqada uu dirayna waa kana waa soo gutay mana jirtay wax ka jiraana ma jiraan waa qaar naruuro ka dhiganaya rajo intaa ka dhiganaya mucaaradu halka ka gashay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa istuul taagay sida ay muhiim u tahay in meel looga soo wada jeesto aqoonsi raadinta Soomaaliland mucaarad iyo muxaafidba. Waxa weeye qof kasta ama shaqsi ha noqdo ama dowlada ha noqde waxa weeye qof kasta oo Soomaaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahay inaynu mahad noqono, laakiin qarannimada Soomaaliland in loo midoobo oo wixii siyaasadda meel layska dhigo meel looga soo wada jeedo oo dadka magaalooyinka degan aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Soomaaliland aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilanya ayaa xiriir fog iyo mid dhowba la sameysay beesha caalamka, waxaana kor u qaaday xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda kaasoo ay dalka yimaadeen muddadii xukuumaddani ay talada dalka hogaaminaysay. Wufuud kala duwan oo ka kala sooday beesha caalamka waxaana aqoonsi golo deegaan siiyey labada golo deegaan ee Sheffield iyo Cardiff ee waddanka UK. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland. Gagada diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.